imma kana arintaas waa nasiib darro weyn waana fool xumo ku taala ee cid hawsha qaabilsanayd ama wasaaradda qaabilsanayd hadalka saaray soo soo saaray bulshadii ganacsatada in bulshadii ganacsatada la soo daayay oo xeerna aan u qabanayn ana ixtiraamna aan u jirin maalmeedka ay quudanayeen ruududuna taasu bay ka mid tahay waxaana ka dhacda wadamada fowdada sida wadamada aanay dowladnimadu ka jirin ee fowdada ee dagaaladu ka socdaan sida liibiya yeman afghanistan ayaa dabka kan oo kale laakiin dowladle oo xukuumaddeedu soo jeedo waxa weeye kama dhacdo halkaas oo fowdada qaranka cidan la cid maaragtay xeer la xeer naga qabanayaan ma jiro waxa weeye markaa anu waxaan odhan lahaa arinta way ku fashilay cidii hawsha iyo mas-uuliyadda lahaa anuu haddaan iyaga ahaan lahaana inaan iskaga tegi lahaa mar haddii qofku uu maaragtay ku fashilay mas-uuliyadda inuu maaragtay iskaga tegaan marba oo afarta dooday dambeeyey ama shidaal ha noqoto ama miciishada ha noqoto inay iskaga tagaan bay wasaaradda iskaga tagaan bay iyadoo la keeno cid waxaa wax ka qaban karta laakiin anigu waxaan qabaa ilaa xukuumadda halka ugu sarraysa maalin walba washiraa khamiis walba washiraa miyaad aragtay iyadoo miciishada lagaga hadlay ma jirto mama ogaba waxaa waddanka ka socda ee ganacsatadu ay kordhinayso ma garanaysaa bulshadu ay ciqaabta ku socoto waxaad moodaa xukuumaddu inay ka wareen marka iyo waxay tilmaamaysaa inaanay shacbigu qiimo la lahayn isagaa idin ilaalinaya isagaa idin arkaya haddaa cidaa ka baqataan weydaan ama xeeraa idin qabtaba haddaa weydeen ilaahay subxaanahu wa tacaala ka